kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan halkani waa Garaaca TV qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeena waxaa ka mid ah wadamada Soomaaliya iyo Tanzania oo go'doon dhaqaale galiyay dawladda Kenya madaxweynaha Somaliland oo si degdeg ah ugu yeeray maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekeda Berbera sidee bay suurtagal ku noqonaysaa in ciidamada Soomaaliya laga saaro qayb kamid ah wadanka laguna bedelo ciidamada Kenya maxaa looga wada hadlay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland iyo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya qarax dhaliyay qasaaro oo ka dhacay xarun ay leedahay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo ku taala magaalada Borama iyo Taiwan oo mar kale qaaday tallaabo ka careysiin karta dawladda Shiinaha qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah weyne ogolaadee diyaar garooba saaxiibayaal isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaaca TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilowno saaxiibayaal sidaan idinkugu sheegnay hordhaca wararka Garaaca TV dawladda Kenya ayaa xilligani wajahaysa cawaaqib xumo kaga imaanaysa wadamada la dariska sida Soomaaliya iyo Tanzania iyadoona bartanka u gashay dhaqaale xumidii ugu baahsanayd ee soo marta dalkaasi taasi oo u baahan in looga dabaasho kaartooyin siyaasadeed sida ay qortay warbaahinta ka soo baxda magaalada Nairobi ee Daily Nation Soomaaliya iyo Tanzania oo ah laba wadan oo daris la ah dalkaasi ayaa dhawaan hakad galiyay howlihii ganacsi ee kala dhaxeeyay xukuumadda Nairobi sababo la xiriira siyaasad xumo lagu eedeeyay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dawladda Tanzania ayaa joojisay duulimaadyadii ay dalkeeda ku tagi jireen diyaaradaha saddex shirkadood oo laga leeyahay dalka Kenya kuwaasi oo kala ah Air Kenya Flight 540 iyo Safari Link Aviation oo laga leeyahay dalka Kenya kadib markii dawladda Nairobi ay ku adkaysatay in dadka reer Tanzania ee imaanaya dalkeeda la karantiili doono muddo 14 maalmood sabab la xiriirta COVID-19 arintani ayaana noqotay mid uga sii dartay dhaqaalaha dalka Kenya oo horeyba u liicayay kadib markii Soomaaliya ay dalkeeda ka joojisay qaadkii miirowga ahaa ee looga soo dhoofin jiray Kenya isla markaana sida maalinlaha u imaan jiray gudaha Soomaaliya warbixintani uu daabacay wargeyska afka dheer ee ka soo baxa dalka Kenya ee Daily Nation waxaa lagu yiri Soomaaliya sheekadii hore ee mamnuucista qaadka ayaa soo noqotay kadib markii erga ka kooban beeralayda dalka Kenya ay faramaran kala soo noqdeen magaalada Muqdisho iyadoo ujeedkoodu uu ahaa in ay raadsadaan in dib loo furo qaadka hase yeeshee taa badalkeeda waxaa ganacsatada lagu wareejiyay liisas ay ku qoran yihiin dalabyo ka dhana xukuumadda Nairobi oo ay ka mid tahay in lacagta canshuurta qaadka sare loo qaado waxaana arrintaasi ay ahayd mid ay si degdeg u aqbaleen ergadii tagtay magaalada hase yeeshee waxaa jiray dalabyo ka sii waaweyn canshuurta qaadka in la kordhiyo oo ay la kulmeen ganacsatadii tagay magaalada Muqdisho kuwaas oo aysan iyagu awood u lahayn in ay fuliyaan ganacsatada qaadku markii ay tageen magaalada Muqdisho waxa ay fariin ka soo qaadeen dawladda Soomaaliya taasi oo ku aadanayd in haddii la danaynayo dib u furista ganacsiga labada wadan in Kenya ay Soomaaliya ula dhaqanto sidii laba dawladood oo siman joojisana ku xadgudubka ay ku sameynayso hawada Soomaaliya iyo inay ogolaato badeecadaha laga keenayo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kalluunka bariiska sonkorta malabka hilibka iyo caanaha oo loo iib geynayo dalka Kenya inkastoo shaki laga muujiyay in waxyaabahani ay dawladda Soomaaliya doonayso in loo dhoofiyo Kenya ay haatan awood u leedahay in ay soo saarto siyaasiga la yiraahdo Agri Motambo waxa uu sheegay warbaahinta Daily
nation ee dalkaasi Kenya in waxyaabaha dhacaya oo dhan ay yihiin kuwa ay mas'uul ka tahay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta isla markaana ay ku guuldareysatay in ay siyaasad xasiloon kula dhaqanto dalalka ay dariska la tahay. waxa uu sheegay in horay Soomaaliya ay eedeymo badan uga tabanaysay iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda oo aad u liidata. waxay sidoo kale haatan garaafaysay ayuu yiri Kenya dowladda Tanzania, waxaana hadalkiisa uu ku daray in laba mid uu ka dalbanayo madaxweyne Uhuru Kenyatta, kuwaasi oo kala ah in uu wanaajiyo la dhaqanka dalalka dariska la Kenya ama uu iskaga tago xilka intii uu curyaamin lahaa dhaqaalaha wadanka isla markaana uu saboolnimo dib ugu celin lahaa. dhinaca kale wargeysku waxa uu xigtay qaar ka mid ah shacabka dalka Kenya oo fikradahooda la wadaagay wargeyska intii uu waday xog ururinta ku aadan sida ay u daciiftay siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. waxaana tallaabadani haatan ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ay ka dhigan tahay go'doon dhaqaale oo lagu soo rogay xukuumadda Nairobi, taasi oo laga doonayo in ay wanaajiso la macaamilka dariskeeda. siyaasiyiinta uu xigtay wargeyska Daily Nation waxa ay ku tilmaameen go'doominta haatan la saaray Kenya mid la mid ah tii lagu soo rogay dowladda Qatar sanadkii 2017 ka gadaal markii ay curyaamin dhinaca dhaqaalaha saareen dalalka Sacuudiga, Bahrain, Imaaraadka iyo Masar. waxaana sidoo kale shaki laga muujiyay in dalka Kenya ay ka dilaacaan rabshado looga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta haddii uu dhulka sii galo dhaqaalaha dalka Kenya isla markaana ay sii socoto go'doominta ay saareen wadankaasi qaar ka mid ah wadamada dariska la ah oo joojiyay ganacsigii kala dhaxeeyay Nairobi. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si degdeg ah xafiiskiisa ugu yeeray inuu yimaado maareeyaha dekedaha ee Somaliland mudane Siciid Xasan Cabdullaahi kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maamulka shirkadda DP World ee maamulaya dekeda istiraatiijiga ah ee Berbera. madaxweyne Biixi ayaa dalab degdeg u diray maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyadoo ujeedadu ay tahay in la xalliyo khilaafka soo kala dhex galay wakiilka shirkadda DP World ay u soo igmatay maamulista dekeda Berbera, kaasi oo warqadu kaga cabanayo maareeyaha u soo gudbiyay madaxweynaha Somaliland. khilaafkani cirka isku shareeray ee soo kala dhex galay labadani mas'uul waxa uu ka dambeeyay amara ay soo rogtay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in gaadiidka dowladdu ay leedahay aanay soo galin dekeda Berbera iyo waliba 73 qof oo shaqaale ah oo uu shaqadii ka joojiyay mas'uulka cusub ee shirkaddu ay u soo magacawday dekeda Berbera. arrinkaasi oo ka hor yimid maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan, waxaana khilaafkaasi uu sababay in shaqadii dekedu ay hakad gasho muddo 2 maalmood ku simanna aanay wax gaadiidii soo galin dekeda, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ka howlgalaya dekeda magaalada Berbera. madaxweyne Biixi oo khilaafkani uu soo gaaray ayaa la filayaa in kulan arintani looga hadlayo uu la qaato labada mas'uul ee isku haya shaqada dekeda Berbera. lama sagaranayo waxa uu ku xalin doono arrinkani madaxweyne Biixi. ilaalada labada mas'uul ayaa sidoo kale tiro rasaas isku weydaarsaday gudaha dekeda xilli ay isku maandhaafeen gaadiid ay dowladdu leedahay oo ku soo xaroonayay dekedaasi, inkastoo aan la soo warin khasaare ka dhashay rasaastaasi. madaxweynaha Somaliland ayaa horay 13 bishii Abriil ee sanadkani maamulaha guud ee shirkadda DP World ugu gudbiyay dacwad ka dhana wakiilka shirkadda DP World ee dekeda Berbera oo cabasho dhowr ah laga soo gudbiyay. shirkadda la yiraahdo DP World oo ay leedahay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta isla markaana maamulista dekeda la wareegtay kol hore ayaa marar kala duwan soo saartay go'aamo adag oo qaarkood ay Somaliland diiday, halka sidoo kalena shaqadii ay ka eriday shaqaalo tiro badan oo muddo badan ay cabasho ka taagnayd, balse markii
dambe la xaliyay. waa hagaag ee saaxiibayaal haatanna waxaynu gudagalaynaa sheeko lagu tilmaami karo qaadan waa warbixintani ciwaankeedu waxa uu ka turjumayaa heerka ay marayso siyaasadda Soomaaliya iyadoo dhinaca kalena aynu ku baraarujinayno dadka Soomaaliyeed ee shisheeye kalkaalku maskaxda ka degay. sheekadani waxay tahay mid salka ku haysa waxyaabaha ay ka wada hadlayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee ku shiraya magaalada Muqdisho. dhawaan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka ee dowladda Soomaaliya isla markaana dowladdu ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha dalka ayaa si qasab ah looga saaray kadib markii ay sidaasi codsadeen laba siyaasi oo kala hogaamiye maamulada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay dalabkaasi kana soo saartay ciidamada qaranka magaalada Dhuusamareeb. hase yeeshee waxaa haatan soo baxay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu mar kale shardi ka dhigay in ciidamada dowladda Soomaaliya laga soo saaro gobol ka mid ah Soomaaliya waa Gade, iyadoo ujeedadu ay tahay in halkaasi la geeyo ciidanka dowladda Kenya oo ah ciidamada qura ee uu amnigiisa ku aamini karo haatan madaxweynaha Jubbaland. arrintani ayaa dad badani ay ku tilmaameen mid aan gelaynin maskaxda wanaagsan maadaama aysan suurtagal ahayn in ciidamada qaranka laga soo saaro gobolka Gado oo ka tirsan Soomaaliya isla markaana lagu soo daabulo ciidamada dowladda Kenya. madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu maamulayaa maamulkaasi muddo 9 sano iyadoona ay ilaalinayeen ciidamada dowladda Kenya oo haatan sida muuqato uu doonayo in lagu bedelo kuwa dowladda. marka la eego sharciyada damacaasi waa khiyaano qaran maadaama dowladda dhexe mas'uul ka tahay guud ahaan difaaca dalka oo iyada kaliya ay leedahay amarka goobaha la geynayo ciidamada difaaca qaranka Soomaaliya. waxaana arrintani ay mar kale banaanka keenaysaa shaki ay qabeen dad badan taasi oo ku aadan in maamulada ka dhisan dalka qaarkood ay ka gows haystaan dalal shisheeye. arrintani waxaa sidoo kale eed laga saarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waayo marna lama imaanin rabitaan adag oo ku wajahan in ay qasbadaan ama ay qaataan waajibaadka ka saaran difaaca dalka. dowladda federaalku waxay xaq u leedahay in ay joogto gobol kasta oo ka tirsan Soomaaliya in ay canshuur ka qaado, in ay joogto xuduudaha dalka garoomada dekadaha iyo kasamyada, balse taa badalkeeda waxay ku mashquushaa arrimo aad u yaryar iyo kala cayrsi awoodda kursiga. kadib marka uu waqtigeedu gabaabsiga yahay waxa ay tamar iyo maskax badan ku bixisaa sidii ay mar kale dib ugu soo laaban lahayd xukunka. gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa xarunta golaha Aasiya ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Siciid Deni ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021. sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xarunta aqalka sare kulan gaar ah kula qaadan doona guddiga joogtada ah ee golahaasi maadaama uu aqalkani wakiil ka yahay maamul goboleedyada ka jira dalka ee Puntland, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. faahfaahin ka soo baxay kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Puntland oo isku fikir ka arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo mowqifka looga soo horjeeda filla Soomaaliya ayaa waxa uu daaranaa sidii ay fikir midaysan uga qaadan lahaayeen qorshe kasto ay wado filla Soomaaliya. wararka ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo, isxog waraysi guud ahaan ku saabsan xaaladda dalka. Siciid Deni ayaa maalmahani ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wuxuuna u soo gaaray ka qaybgalka shir u dhaxeeya dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland. xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran waxaana la isku mari laayahay heshiiskii lagu saxiixay magaalada Dhuusamareeb kaasi oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. gudoomiyaha aqalka sare waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta ka soo horjeeda fikradaha filla Soomaaliya iyadoo dowladuna aysan xaalaynin aqalkaasi. faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar dhaliyay khasaare kala duwan oo qarax ahaa isla markaana lagu qaaday xarun ay leedahay wasaaradda maaliyadda ee
Somaliland kuna taala magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Weerarkani bambaano ayaa sida la sheegay waxa ku dhaawacmay mid ka mid ah shaqaalaha xaruntaasi ka howlgalayay oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxaana sidoo kale burburay derbiga ku wareegsan xarunta wasaaraddaasi. goor dambe waxaa la maqlay dhawaq xoog weyn iyo qaruurax jeengadaha guryaha ku soo daatay. waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay goobjoogaan ka ag fogeyn xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkani oo nuuciisa aan horay looga baran deegaanada Somaliland. maamulka iyo saraakiisha ammaanka ee degmada kama aanay hadlin falkani, mana cadda cidda ka dambeysay, balse degmadaasi waxaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay kusoo laalaabanaya dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dadka reer Awdal ay cabashada ugu weyn ka qabaan in xukuumadda madaxweyne Biixi aysan ahayn mid ay u dhan yihiin reer Somaliland oo dhan. sidoo kalena gobolada bariga iyo galbeedka lagu khiyaaneeyay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, lamana ogeyn dhacdadani ay tahay mid qayb ka kacdoonadii iyo dhaqdhaqaaqyadii dhalinyarada ee ka socday deegaankaasi, iyo in ay tahay mid la xiriirta falal argagixisanimo. waa hagaag ee daawadayaal Garaa TV ayaad nagala socotaan. dowladda Taiwan ayaa ku dhawaaqday in ay isbedelo ku sameynayso baasaboorkeeda, iyadoo ereyga Taiwan ka dhigtay mid aad u weyn halka ay yareynayso ereyga Jamhuuriyadda Shiinaha. waxay dowladdu sheegtay in isbedeladani looga gol leeyahay in aan la isku qaldin dadkeeda iyo muwaadiniinta u dhalatay Shiinaha. Shiinuhu waxa uu arkaa jasiiradda Taiwan inay ka mid tahay dhulweynaha shuuciyadda Shiinaha. afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in tani aysan bedelaynin in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalka Shiinaha, waxaana uu ka digay in madaxda sare ee Taiwan ay sii wadaan falalka ay ku kicinayaan Jamhuuriyadda Shiinaha, isla markaana ay ugu gacan haatinayaan in laga qaado tallaabo militari. Taiwan waxay ku soo bandhigtay baasaboorka xaflad cusub oo isaga u qabatay tan iyo intii uu dilaacay xanuunka safmarka ah ee coronaviruska. dadkeenu waxay rajo ka qabeen sidii aan u muujin lahayn Taiwan si looga fogaado in dadku si khaldan u fakraan iyo inay kala garan waayaan inay ka soo jeedaan Shiinaha ama Taiwan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu. iyadoo dalalku ay ku soo rogeen xayiraad dhanka socdaalka ah si loola dagaalamo xanuunka coronaviruska, ayaa waxay sidoo kale xayiraad ku soo rogeen dadka ka imaanaya Taiwan sida inay ka imaanayaan Shiinaha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. inkastoo ay ammaan caalamiga ku mutaysatay sida ay wax uga qabatay safmarka COVID-19, haddana xubin kama ahan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Shiinaha uma uusan inay ka qayb gasho shirka hay'adda caafimaadka adduunka. Taiwan ayaa ismaamulaysay tan iyo sanadkii 1949 markaasoo dowladda dhulweynaha Shiinuhu ay u qaxday kadib markii uu ku guuldaraystay xisbiga shuuciga intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. waxayna leedahay dowlad si dimuqraadiya loo soo doorto ciidan iyo lacag u gaara, balse marka la eego dhinaca siyaasadda xukuumadda Beijing ayaa ku adkaysanaysa inay tahay hogaamiyaha Taiwan hogaamiye maamula, isla markaana Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. dalal yar ayaa si diblomaasiyadeed u aqoonsan Taiwan inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Shiinaha, hase yeeshee waxa arintani mar walba ka diga xukuumadda Beijing. xiisada dowladda Shiinaha iyo Taiwan waxa ay dib u soo laba kaclaysay dhawaanahani kadib markii uu soo shaacbaxay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo ismaamulka Taiwan, kaasi oo ay si weyn uga caroodeen wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha oo caalamku uu wali u soo aqoonsan yahay
inay kala hoos tagaan Somaliland iyo Taiwan waxaana dowladda Shiinuhu ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo militari oo ka dhana Taiwan haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada ku xadgudbaya madaxbannaanida guud ee Shiinaha dhinaca kale Soomaaliya ayaa iyaduna u digtay Taiwan oo ay ku eedaysay inay faragelinayso madaxbannaanida dhuleed iyo tan ummadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Garaa TV saaxiibayaal waa naga intaas tan iyo kulanti dambe nabadgelyo